maanta halkan waxaan igula sugan fanaanka caanka ah Maxamed Saciid BK oo muddoba ku sugnaa gobolka Sanaag isla markaasina gobolada Soomaaliland ay kala duwan ka waday arrimo wacyigelin ku saabsan dhibaatada ay qabyaaladu leedahay. Ku soo dhawow ugu horeynba telefishinka caalamiga Star TV. Aad baad u mahadsan tahay wariye qaran Star TV waan ku dhowahay masha Allah. Aad baad u mahadsan tahay walaal. Waxaad nala joogtay hadda magaalada Ceergaabo muddo gobollo kalena waad soo martay. Waxaad kala hadashay dadka garoonka kubadda cagta oo halkaas soo fagaare ah, dad badan ayaa isugu yimi, bal dadka maxaad ka wacyigelinaysaa? Sidaad ogtahay mooye, barnaamij baan waday baryahan ku saabsan la dagaalanka qabyaaladda. Qabyaaladdu wax fiican maaha, waa wax xun oo waxa waddanka ragaadiyay. Marka anaa isxil qaamay oo bulshadeeda reer Soomaaliland meel kasta damcay inaan ugu tago oo u sheego jiilkan soo koraya inay tahay qabyaaladdu wax xun, marka cod dheer baan saaka ugu sheegay reer Ceergaabo si fiican bay noo soo dhoweeyeen. Madaxii Majo nolooma kala hadlin masha Allah, dad mahadsan. Gobollada kale aad soo maraysay, dadku sidee u soo dhoweynayeen arrintan? Bal dhibaatada ay qabyaaladdu leedahay in laga gudbo, dadku sidee u soo dhoweynayeen? Qalbigay naga soo dhoweynayeen. Cid kasta wayna soo dhoweynaysay gobollada aadna way uga heleen barnaamijkan. Waana sii wadayaa gobollo kale ay hadhay. Masha Allah, barnaamijkan keliya kuma ekaanayo la dagaalanka qabyaaladda. Barnaamijyo kalaan soo qaadaya haddii la yidhaahdo oo bulshada aafo wixii ku ah oo dhan waa soo qaadaya. Dadku waxay soo oran karaan talow yaa fanaanka ku dhaliyay arrintan, iyadoo oo markii muddaba ay qabyaaladdu dadka ay walaaqaysay, bal waxaa la oran karaa iminka maxaa ku dhaliyay, bal sababtaas la isweydiin karaa maxaad oran kartaa? Wallaahi horta ilaahin baa fikraddan igu dhaliyay. Ilaahay baa mahadle fikradda anigu baa dee helay, dabadna dar ilaahay baan usoo baxay, anaa sababulay anaga yatiinkaygan inamaa fikradda ugu tagay dhiijima la yahdo. Markaa iminka 10 qof baanu ka koobannahay, dider ilaahay baanu meel walba usoo maraynay. Waxaana soo dhoweynayay hadba madaxda gobolka, unbaanu inta yareed ee horeelka iyo naga yar caawinayay. Bilowgii waxaa iga caawiyay barnaamijka oo ii fura ahaa Indha Cabdi Muuse Karoon. Markaan bilaabay inanka Nuruddiin iskuul mahad ninaad wanaagsan wadaada, qofkii saddexaad ee shidaalka iga bixiya wuxuu ahaa Damal Hotel, hotelka Barberena uu ku yaalla maamulka ugu sarreeya. Damal Hotel ayaa marka dad way jiraan shidaalada iyo waxaa naga yar bixiyey, laakiin wax dee laysiiyo lacag oo barnaamijka la yiri ku hawlgalo meel kasta ku tag ma jira. Ee dar ilaahayana dalkayga iyo dadkayga jacayl aan u qabo ayaan doonayay inaan kaga dabargooyo. Ilaahay baa dabargooyin karay qabyaalada. Intee in leeg baad ku rajo weyntahay in programkan aad wadaa uu dadka wax weyn ka taro? Bal intee baad isleedahay wax weyn? Wallaahi wuu ka tari karaa, hadeerba wax badan bay nala qaateen maasha Allah. Dee mar sunta lama jarjaro, suntu waa daway leedahay, marba in baa laga taabtaa. Laakiin bulshada jiilka reer jiilka soo koraya iyo dadka waaweyn baad bay noo soo dhoweeyeen. Waana wax muhiima bay yidhaahdeen barnaamijkan, waana ku sii wadaya gobollada in baa ay harsan. Dee fanaaniintana waan ku boorinayaa fanaan kasta meel kastuu joogo intaaf Soomaaliga ku hadasha, aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay dalka u kaca dadkan wacyigelinno, maasha Allah saasaan leeyahay, marka halna lagu dhiirado. Fariintaada ugu dambaysa ee aad bulshada ku daawanaysa aad u gudbinaysa maxay tahay? Waxaan leeyahay ummadda reer Soomaaliland iyo taageerayaasheeda meel kasta joogaan intaaf Soomaaliga ku hadasha oo dhan, waxaan leeyahay qabyaaladda iskaga taga. Qabyaaladdu wax fiican maaha, waa waxa waddanka ragaadiyay, waa waxaynu ula soo bixi weynay shidaalkii, waa waxaynu isku moofiq u ahaan weynay. Waddankeennu waa nimco shidaal iyo wax walba uu leeyahay, laakiin qoqob iyo habar habar ayaa ina kala curyaamiyey. Markaa idinkoo isku duuban wax kasta xaliya, maamulka jirana la shaqeeya, urfiyowna aan ku tallaabsanno ayaan ku bogaadin lahaa bulshadeeda.
ودمهسن تهاي كاسي وحاوها فنان محمد سعيد بي كي أو كسو كان مقالة عير قابل إسلام مركز نوريسي قارسيني يأي تلفزيشن كعالمي جيستار تيفي أدوات ومهسن تهاي أدوات مهسن تهاي